waddanka kenya madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi rigaadi ayaa maanta xilkii laga xayuubiyey kadib markii golaha baarlamaanka ee wadanka kenya ay isku imaadeen waxayna ku meel mariyeen codad aklabiyadda oo weliba aad u tiro badan xilkakaadista lagu samaynhaye madaxweyne ku-xigeenka waddanka kenya baarlamaanku maanta ay u fadhiisteen ayaa waxaa codeeyey oo u codaysay in xilka laga qaado laba boqol sideetan iyo kow xildhibaan oo iyagu codeeyey haa oo ah xilka kaadis

ay kow iyo tobankaasi qodob ay baarlamaan ku aqbaleen ayna sheegeen in ay u qalmaan kuwo xilka looga qaadi karo madaxweyne ku-xigeenka qodobada ugu muhiimsan ee ku jiray ayaana ahaa lamarkow musuq maasuq hanti gaadhaysa shan dhibic laba bilyan oo hanti oo ay sheegeen in uu ninkani hadda haysto iyadoo markii hore ee xilka madaxweyne ku-xigeenka loo dhaarinayey hantidiisa la diiwaan geliyey ee ahayd sideed boqol oo milyan waxaana

ayaa markii hore ay ahayd sideed boqol oo milyan marka waxay sheegeen qodobka koobaad ee loo cuskaday inuu midkaasi yahay sidoo kale waxaa loo cuskaday o qodobada ka mid ahaa xushmadarro la sheegay in uu kula kacay madaxweynaha wadanka kenya williyam ruetu iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta wadanka waxaa kaloo iyadana qodobada loo cuskaday ka mid ahaa in uu u cagajuleeyey si xunno ugu hanjabay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan waddanka kenya oouu ku jiro madaxa sirdoonka

uu doonahayey markii uu saar ugu hanjabahayey inuu asagu qaato shaqhsiyan kandaraas ay dowladdu bixinhaysay oo hanti aad u tiro badani ay ku baxaysay sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeenka maanta xilka laga qaaday waxyaabaha lagu eedeeyey ka mid a kicin bulsho iyo inuuba isagu mas-uulka ahaa rabshado iyo banaanbaxyo xooggan oo bilihii lasoo dhaafay ka dhacayay waddanka kenya kuwaasi oo sababay in madaxweynaha waddanka kenya william ruut uu isbeddel xoogan ku sameeyo golihiisii wasiirada sidoo kalena u joojiyo sharci dhinaca maaliyadda la xidhiiday oo markaasi ay baarlamaanku weliba ansixiyeen oo la doonayey inay la meelmariyo kaasi oo wax ka bedelayay canshuuraha iyo siistamka dhaqaale ee waddanka oo dadka banaanbaxa aya ay markaas sheegahayeen in ay kasoo hor jeedaan sharcigaasi rabshadihii badnaa xiligaasi dhacay oo dhan ayaa dusha loo saaray waxaana lagu eedeeyey inuu asagu si weyn mas-uul uga ahaa waxaa kaloo lagu eedeeyey inuu bixinhayay sirta dowladda asaga oo kooxahaasi iyo dadyowkaa

dowladda weliba arinta madaxtooyada isaga oo ku jiray wods ab groupka ay madaxtooyadu leedahay balse markii dambe madaxweyne williyam ruut uu ka saaray uuna isagu warbaahinta ka sheegay in wodis ab groupkii madaxtooyada laga saaray uusanna wakhtiga u hadlayay wax wadankaa ka socon haya haba yaraate uusan war ku haynin aanana isaga waxba laga weydiin doonin markaa qodobo aad u badan oo kuwaas ay kamid yihiin ayaa loo cuskaday xildhibaanada awooddoodiina maanta halka أيام مريان وحنا لوجد بينها يعقل كسنة ولا ميسية هاي إن ayaguna sidaasi u dhammaystiri doonaan waxaa uu hadlahayey oo fursad ay maanta baarlamaanku siiyeen muddo dhan laba saacadood iyo weliba daqiiqado oo intaasi oo dhan baarlamaanka uu ka ba, codsan hayey in aysan ku samaynin xilka xayuubinta isagoo sheegay in arrintani ay sharaf dhac weyn ku tahay isaga iyo waddankaba oo arintani qaran ahaan ay noqon hayso barmadow oo ku taala kenya maadaama oo weliyaed waddanka kenya aysan ka dhicin

isku adkaynhayey waxaana uu sheega hayey inaysan jirin cid wax yeeli karta ama wax ka qaadi karta waxaana uu lahaa isaga oo kasoo jeeda qoomiyadda kukuoyada oo ah mida qoomiyadahaan ugu tirada badan wadankan magaalooyinka ugu waaweyn iyo deegaanadana ayagu dega sidoo kalena waddanka kenya madaxweyneyaashi soo maray intooda ugu badan ay qoomiyaddaasi ka soo jeedaan welibana la sheegahayay in ay jiraan dad maalqabeenno iyo siyaasiyiin qorshaha lagu eedaynhayo inay saf ay kuleeyihiin

hogaamiyaha aklabiyadda baarlamaanka oo isku degaan iyo isku qoomiyada ay ka soo jeedaani u sheegay inuu isagu u wada hawsha lana fulinhayo wixii ka dambeeyey aad ayuu u calaacalay laba maalmood ka hor ayaa uu fariin dheer oo markaasi war e sheeko uu uga hadlayo waxyaabihii dhacay uu soo saaray wuxuuna madaxweynaha

uu raalli ka ahaado wixii uu sameeyey ee dowladda uu ku sameeyey e isaga uu ku sameeyey iyo wixii o dhan inuu raalli ka ahaado una hadda kadib isbedel samaynhayo waxa oo kale u sheegay in madaxweynuhu uu raalli ka ahaado isaga xaaskiisa waa ninka madaxweyne ku-xigeenkae maanta xilka laga qaaday ayaa yidhaahday xaaskaygu wixii yi ay kugu samaysay raalli kaaho e sidaasi iyo sidaasi ahaa kule iyaga ya og marka

ان هذا كدبون هلا لوك هيا برسد دولد ايا امو غطينا كو اتكيسة تايا بارلمانكا ان لا دمائس ترونيكاسي هاو شيسا ان وحبانا لغا سوغادين عباشو كيسي ايا عطيادي كلا دوانا اي ان وغالد كيسي قاطي او ادو وحن يهي هاد كدبنا وحيا واحا سيوكالي مر او سان كا, كا ان أو علي ان